horta in ka dabageeyo heestan, hees soo baxday ma ahayn, hees la xaday waaye. Saddex qofaa heysa aniga, may afar qofaa heysa aniga, wiilkii duubay, kiin jaamac iyo qays kaliya, aniga laygama xadin bikaas qofna uma dirin. Waan baara, waan baara, nobody aan la sheergareeya maleh. Qays iyo kiin ama wiilkaas saddexdooda miday gacantooda ka baxday. Waana hal beej, ayadoo laba beej aan hayaa. هاس انت اصلا لحظي بيج كاس لحظي بيج كل بعضا كسي درن هبل اي هبل اي دل والله هبل اي هبل اي دل انكو يسو دوو انكو لا ويستميو ليا سلام بودي يا يقول لما يستميو ليا ها هو عرمتا دقال بقى اي اعلان سن يعني كدرين امس oo aayda lagu furtay maya horta midaan kuu sheegayaa kiin walaal waxay ku tiri waa kuu baaray dhahday way baartay waxay tiri ninkaan meel kaaga ma socdo miciimoy waan baaray investigation fiican baa soo mariy scan gabadhiyaa wey heesa qaas hadda hees igu saddexaysa jigjigo leh ama lagu soo qaada taas aan ka walwalsanayay labaysada waa aroonte saddex amay gaarta sheekadii afar ya قيس أنا إذن كشاكينا هرتا قيس وانين آدو فيعن وانين بيرسوناليتي فيعن وانين مسؤول أه وقف حتى دو كامقين هاي واحد يعي كرتا وحو الباشي قيستي لاو ما مليون دالج شقيستي بيل كيس إنو اللبحو الرير كيسة تاكير قرأيو very important أوتا هاي وانين مسؤول أه هل إيو هل ناق إيو لابن ناق إيو ما بقو قلم بقاني قيس أفرطينا وكتر رب الله een youtube-kayga waa buuxa messenger-kayga waa buuxa magaalada markaan tagay igu labays maxaa kale leedahay shaqadaan tagay igu labays maxaa kale leedahay nafta ii keenteen maanta marka inaan idin soo fariisto oo jawaab idin siiyo diyaar waa naag kasta oo diyaara qays wallaahi oo billaahi oo tallaahi afar uu ku filan yahay anaa hadda runta idin sheegaa afar uu ku filan yahay diyaaray kulligeen saf soo gala ya ma maqlasa igu labays heesta goor soo baxday heesami waa la xaday inay soo baxdo maba ahayn ba anigu ii soo direen waa dhegaystay markuu ingiriiska aaday goorme ahayd goorme valentines day ingiriiska qays markuu show ku dhigay maxsuustaa okay sax waa hore waay markuu way soo baxday way itusan video ina duubaan rabeen uu ka gaari waay qays uu soo baxay kadib heesku waa la xaday ma fahantay ya xaday hal page kaliya la xaday hal page kaliya kalabaad ma tusi kartaa ma dhegaysin kartaa maya way xadayaan haddana adigu gooya hees ma noo soo celi kartaa dhageysan hadlo hal ma noo soo celi kartaa dhageysan noo soo cel yaa waan nahay hooyo igula wayso marka ugu soo meesha garanaa joker reaction kasoo bixi marka reaction youtube inaan ka duubaan damcay haddana waxay sidaxbaha ka duubine tiktok le reaction yar ka bixi heesta maadaama joker fankaaga aad kaaga codsanayna heestan inay arkaa awo maseersan oo kal wato oo kal caadiya wadataaye kalaan wataa mutaa adiga ninkaa inaagtaana waa raadin oo yaa baafin oo yaa daarkii soo sheeg
عادي دي وحاس أدونك أما أنا أقوله رايح حتى دي اللي يقوي في نك ناقني اللي يقوي ميت كلام كوي في ناني أنا ما بين تقاني ده أنا من حي بضع قليل وقصوب بحي ميت كلام كسي سينا أنا جنا ولكن سوى قلت يقول لا بس no I'm not the second one 7 years ago قلت again the second the first wife وحي قلت again 2017 2007 قلت 17 قلت again there was divorced by 6 years مركز غرسنا يعني أسي so she's married with another man I'm not second wife مركز I'm first that makes me first wife okay عادي سكديا وردين هاستان دقال بإعلامي نساعد يا عدوان قرطاتي عفهمي رياكشن تطاوصة